xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliland ayaa dhowrkii maalmood ee u dambeeyay cirka isku shirartay kadib markii uu khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu uu ka bilowday. Magacaabista xubna uu madaxweynaha Soomaaliland u soo xushay guddiga doorashooyinka muddo kordhinta loo sameeyay golayaasha wakiilada iyo guurtida. Xiisadan siyaasadeed oo ay dhinacyada isaga dabqaadayeen ergo isxilqaantay ayaa weli saldhiganina, waxaana sidoo kale arrintan ka hadlay beesha caalamka ee Soomaaliland ka taageerta dhinacyada dimuqraadiyadda, nabadda iyo horumarka. Loolanka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland iyada oo jira ayaa waxaa shir isugu yimid xarunta uu xisbiga wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, guddiga fulinta ee xisbigaasi. Shirka guddiga fulinta ee xisbiga wadani oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Cirro ayaa waxaa la isugu weydaarsaday aaraa kala duwan. Inkasta oo aanay warbaahintu goobjoog ka ahayn shirkaasi, haddana ilaa u dhuunta Loola ayaa waxay u sheegeen telefishinka Saba in lagaga wada hadlay xaaladda cusub ee kasoo korodhay siyaasadda Soomaaliland, sida muddo kordhinta dhowrka sannaha ee loo sameeyey labada gole ee guurteeda iyo wakiilada, arrinta guddiga kala dhiman ee doorashooyinka Soomaaliland, iyo waxa laga yeeli doono. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday intii uu shirkaasi socday xaaladaha nabadgelyada ee dalka, dhaqaalaha iyo horumarka. Si kastaba ha ahaatee, labada xisbi mucaarad ee Ucid iyo Wadani oo xalay fiidkii magaalada Hargeysa kulan kula qaatay, erga dhexdhexaadin ah ayaa weli ku adkaysanaya in ay ka warsugayaan ergadaas oo dhageysatay doodooda. Labana saadaalin karo halka uu xaalku ku dambeyn doono, maadaama ay sii kala fogaadeen mucaaradka iyo xukuumadda oo markooda horeba ay deerad u dhex miranaysay. Najcada Cunaaya, Saab TV, Hargeysa.